السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وسلامتين لما خيرتا شرفت له مركز جوجتان وحرة إن شاء الله كان إن نذكره وذاقه ورد دق وخد متقنا صار دعي ما كان دق الله هي وركاسي وحاو كدعي دالك كينيا ولبه وحاو كدعي غير اللي هذا ما تو ودحي سنة جارزة نيروبي balse khabarkaasi degdeg ah intaana idin lagu wadaagin ka hor waxaan jecelnahay inaad subscribe like share inaad noo saartaan aadna nagu dhiirigelisaan maadaama markasta oo muuqaaladanaga aad faafisaan inaguna ay noo tahay dhiirigelin iyo farxad intaasi haddaan kaga soo laabto tuugo hubaysan oo si xirfadaysanna isku soo hubeeyay yaa mataqana waxa ay weerar ku soo qaadeen bangi weyn oo ku yaala dalka Kenya bangigaasi magaciisa waxa la yiraahdaa Equity Bank sida isaga laftiisa oo bogiisa Facebook oo ku faafiyay kuna sheegay tuugadaasi xirfadaysan ayaa mataqana isa soo abaabulay sida laga dareemayo waayo waxa ay wataan qoryaha noocyahooda kala duwan bay mataqana wateen markii u horeysay ee bangiga ay soo galiyeen waxay ka warqaween in muddo ay ilaalsanayeen bangigaasi habka u shaqeeyo meeshay fariistaan muxuu askarta ilaalisa iyo wax la mid ah markay ogaadeen intaasina waxa ay sameeyeen in soo abaabuleen gaarina soo qaateen iyaga ay leeyihiin ee ku soo dageen bangiga agtiisa sida hadda aad ka dheehan kartaan muuqaalada idin muuqda ee CC kameradu ay duubtay markay bangiga ay imaadeen yaa way isqaybiyeen kuwana waxay toos u aadiyeen askarti ilaalinaysay bangiga kuwana waxa ay sameeyeen iyaguna in ay difaac kore ay ka galaan meel u dhow bangiga halkaasina ay ka difaacayeen askarta dheeraadka ah ee gurmadkay imaan doonto fiiri xirfadaha ay sameeyeen kow waxa kamid ah markii ay u imaadeen askarti fadhiday irida u horeyso yaa markii askartana way fadhiyeen laakiin hadii dad ma ahayn inta badan muxuu ahaa difoona ama mataqaanaa la dhibba dhici ma aysan ahayn nimankan waxay ogaayeen bangiga shalay in lacag aad u badan oo intaas bilyan in la keenay bay ogaayeen waxay rabeen marka inay askartana qabtaan lacagtana ay dhacantay gudaha ay galaan kadib waxay sameeyeen marka askarti u imaadeen qoryihii ku qabteen qoryahoodii la qabsadeen adika war hadii mataqaantii bisoo hoos laga geliyo ka haysteen lagu la qabsado way adag tahay marka iyada ee dadkaasna helayaan gurmad iyo dad mataqaanaa markiiba ka caawin kara hadii adigu aad ku daydo in aad wax rido waxa suurta gashay marka in nimanka iyaga ay bangiga askarta intay qabteen ay bangiga ay geliyaan gudaha u geliyaan markay gudaha ay u geliyeen ay dadkii ku jiray meesha kulli ay fariisiyeen si ay u dhacaan bangiga waad waxay u socdeenbo intaasi ee mataqaanaa ay ahayd markay u suurta gashay intaasi haddana waxay sameeyeen kuwii banaanka kore joogayna iyagana dhufays bay galeen waxay moodaa dad xirfadaysan oo in badan mataqaanaa bangiga soo dhici jiray in badan mataqaanaa waxaa soo sameynay yaad garan kartaa xataa raggan iyaga waa dad tababar leh waxaad dareemaysaa xirfadooda iyo qaabka isku aaweyn maad ka dareemi kartaa waayo qofka hadii uusan soo marin xirfad qori sida loo rido iyo wixii la mid ah kuma dhiiran kara inta badan rimahaas caynka ay ku adkaanaysaa markay gudaha ay u galeen bangigii oo dadkii mataqaanaa ay fariisiyeen ay damceen inay lacag inay dhacaan kolley inaad ogtihiin moogi bangiyadu waxay leeyihiin qolal gaar ah oo dhaqso aan lagu jabin karin iyo mataqaanaa ay leeyihiin marka managerkii qolkaasi ku jiray markiiba wuxuu mataqaanaa u diray call booliski una u sheegay in bangigoodii la dhacayo askarna ay ku jiraan tuugo askartina gacanta lagu dhigay isla markiiba mataqaanaa waxa soo baxay gurmad yaa mataqaanaa soo aaday halka iyada ahayd bangigi laakiin gurmadkii maxay la kulmeen marka arrinta meesha taalo waxaa weeye oo weliba lama filaanka ku noqotay markii gurmadkii u yimaaday meesha iyada waxay la kulmeen iska caabin banaanka ragga joogay loogu talagalay in ay askartan dambe imaanayso inay la dagaalaan marka iska caabintii waxay sababtay marka in askartii banaanka joogtay ee gudaha ay soo geli waayaan nimankanna gudihii ay ku jiraan marka xaaladdu hadda waxay maraysaa marka in nimankan gudihii ku jirna ay gudaha ku ajaran yihiin
askartina banaanka la isku haysto askartii iyo niman kalena ay banaanka isku haystaan halka ayada la isku xabadeynayo waliba gurmad degdeg baa mataqaanaya loo sii dirayaa si bangiga mataqaanaya loo badbaadiyo iyo dadka ku jira intaba haddadan aan idinla hadlayno ragga iyaga iyo dad iyo muxuuha bangigi iyo lacagti iyo dadkii iyo nimankii dhacayay kulli mataqaanaya gudaha ku wada jiraan oo mataqaanaya way socotaa iska caabintii iyo xabadii intii mataqaanaya way socotaa weli mataqaanaya ma dhammaanin laakiin dowladdu weli waxa ay wadaa dadaal ku saabsan arrinta iyada sidii loo samata bixin lahaa dadka iyaga iyo muxuu ahaa lacagta meesha taalla aan la dhicin ilaa hadda wax lacag ay qaateen ma ay jirto waayo lacagtu waxay qaadan lahaayeen markii ay u suurto gasho intay bangiga gudaha intay u galaan boolis dheerina aysan imaan nimankan ay gacanta ay ku hayeen bangigi mataqana u suurtagali inay mataqana ay dhacaan laakiin markii ay nimankan ay qafaasheen gudaha ay galeen xaaladdu way fashilantay marka fashilkaasa wuxuu keenay marka inay gudihii waxba ay ka qabsan waayeen marka bangiga ayaa waxa uu sheegay Equity Bank mar mataqana ay qoraal ay soo dhigeen in macaamiishooda meel kasta oo dalka gudihiisa ay ka joogaan aysan wax dhibaato ah aysan ku yeelan doonin xataa haddii la dhaho lacagta iyada in lacagihii u taalay bangiga ay tahay safe nin kastana akoonkiisa sidii ugu furnaa iyo qaabka u shaqaynay in mataqaanay caadi u yahay uuna shaqaynayo lacagahoodina mataqaanay ay helayaan dadkii kayaanka aad bay u walaaceen markii la yidhi bangigaas mataqaanay la dhacay lacag intaasaa taalay nin kastaba akoonkiisii mataqaanay aad buu u walaacay dad badan oo xataa akoomaha lacagta mataqaanay markiiba kala baxaya mataqaanay ayaa jiro iyagoo cabsi ka muujinaya bangigu amii mataqaanay uu kacaa oo hadhow dhibaato badan kaaga timaada ay wax lamid laakiin bangiga wax saas ku kacayo iyo fudeedka iyada ma ahan waayo waxaan horaa looga taxadiray haddana dadaalkii waa socdaa waxaan rajayn doonaa insha allah in tuugadan iyo ragga dhibka geysanayo in lasoo qaban doono oo mataqaanay cadaaladana ay mari doonaan maalmahan basaad ogeydeenba waxaa mataqaanay dalka kusoo badanayo niman burcad kuwaas oo caruurta afduwanayo gabdhaha afduwanayo bangiyada mataqaanay dhibaato u geysanayo meelo badan dhac mataqaanay ka geysanayo marka tuugada iyada xirfadaysan haddana awal tuug iska caadi ayay ahaayeen laakiin hadda waxaad dareemi kartaa inay yihiin tuugo xirfadaysan oo xirfad gooni la soo baxay inay yihiin baa mataqaanaya dareemi kartaa calaa kulli xaal waxay noqotaba dowladdana hadda dadaal uma yara way wadaa dadaalkeeda waxayna mataqaanaa isku dayaysaa in dadka khalkhalka gelinaya amniga in mataqaanaa lasoo qabto gacan bir lagu qabto dalkana amnigiisa iyo dadkii muxuuha maalgashanaya iyo maalgashaash kulli sidii mataqaanaa inuu yahay adduunkan mataqaanaa dhan wuu ka dhacaa in burcad wax weerarto wax dhacdo maraykan buu ka dhacaya meel kasta mataqana waa ka dhacaan wayna ka jiraan wax iska caadiya weeye wax hadda mataqaanaa noo cusub ma ahan laakiin haddii ay dhacdayna waxaan rajaynaa insha allah in iyadana bedelkeeda la heli doono dowladdan wax badan ay ka qaban doonto daawadayaal waxaa intaas si aan kusoo gabagabeynayaa programka kooban ee ku dulmaraynay dhicidda loo geystay bangiga Equity Bank ee ku yaala Matu insha allah wixii kale ay ka soo kordhana halkan aad kala socon doontaan waa mahadsantihiin